ciidamadii Somaliland oo si weyn u taageeraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana doonaya in ay soo jeebeeyaan Muuse Biixi Cabdi oo diidan midnimada Soomaali weyn haddaba Farmaajo iyo maxay ka aaminsan yihiin ciidamadan oo si toos ah u doonaya inay la dagaalamaan Muuse Biixi oo doorashada diiday xog la yaab leh ayaan halkan kugula wadaagi doonaa haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay channelkeena nagu soo biir ayaan ku leeyahay subscribe dhe gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga like dhe muuqaalka gruubyada whatsapp iyo facebook inaad ku sii share garayso ayaan ka rajaynayaa Soomaaliland waxay wajahaysaa xaalad kacsanaan ah oo aad u xoogan mucaaradka ayaa si weyn u diidan habdhaqanka Muuse Biixi Cabdi oo ah sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka balse maanta la yaab ay noqotay inuu diidan yahay midnimada Soomaali weyn iyo dowladdii askariga ka dhigtay in uu ku dabafaylo islamarkaana midnimada ummadda uu ka shaqeeyo waxyaabaha la yaab kale ee ka taagan gudaha Soomaaliland ayaa waxaa ka mid ah in dibadbaxyadii dhacay qamiistii aynu ka soo gudubnay ay ahaayeen kuwa rabshada watay laakiin ciidamada ayaa si weyn uga soo horjeestay Muuse Biixi isla markaana tilmaamay in madaxweynahooda uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoo uu yiri Farmaajo ayaan ka dhiganaynaa madaxweyne ma doonayno Muuse Biixi ma doonayno cid kala qaybinaysa Soomaali weyn askarta ayaa ugu hanjabay Muuse Biixi Cabdi in gurigiisa ay ugu gali doonaan ayna jeebeyn doonaan isla markaana magaalada Muqdisho ay ka dejin doonaan ereyo ayay ku dhawaaqayeen kuwaasi oo ka mid a Farmaajo ha noolaado madaxweyne Farmaajo kaalay Hargeysa waxaa dad badan ay aad isha ugu hayaan Muuse Biixi iyo waxa uu fali doono maadaama isagoo diidanaa Farmaajo oo madaxweyne ah in Hargeysa uu ka soo dego maanta oo xaalku uu ku xun yahay in Farmaajo shacabkiiba ay dalbanayaan markaad fiiriso meelo ay ka mid tahay Burco aad ayaa Soomaali weyn looga jecel yahay siyaasiyiinta ayaana inta badan ah kuwa ku qaraabanaya Soomaali weyn wax la dhaho ma jirto oo Soomaaliland ayaana la yiraahdaa laakiin shacabka kuwa Hargeysa jooga kuwa Boora ma jooga kuwa Burca jooga meel kastoo ay joogaan waxay aaminsan yihiin in Soomaali ay Soomaali tahay oo meel aysan kala jirin xidid iyo xigaal ilma abti iyo ilma adeerin ay yihiin haddaba xaaladda Soomaaliland maxaad kala socotaa Soomaaliland xaaladeedu dadku sida ay moodaan maaha Soomaaliland ayaa waxaa la aaminsan yahay in dowladda Mareykanka ay doonayso inay burburiso ujeeddada loo burburinayo ayaan meel dhow ka tusayaa Soomaaliland waxay xiriir la samaysatay kooxdan la yiraahdo Taiwan oo iyagu la mid ah islamarkaana yiraahda waxaan ka goosanay China iyaguna waxay leeyihiin annaga Soomaali weyn ayaan ka goosanay haddaba Mareykanka wuxuu aqoonsan yahay dhulweynaha Shiina mana aqoonsana wax la yiraahdo Taiwan iyadoo xitaa dagaal uu kala dhexeeyo dhinaca Shiinaha marka la eego Shiinaha oo soo dhexmaraya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia oo saaxiibo uu leeyahay waxay doonayaan inay meesha ka saaraan iskaashiga ay leeyihiin Taiwan iyo Soomaaliland waxaana loo arkaa in dowladaha reer galbeedka oo midnimada Shiinaha aaminsan arrintan ay ku garabsiin karaan haddaba kacdoon ayaa bilowday Muuse Biixi Cabdi muusan ka fakarin maxaa dhibaato dhici doona maalin horaato dibadbixii dhacay dad Soomaaliyeed ayaa ku dhintay boqol qof ku dhawaad way dhaawacmeen waxaase la yaab noqotay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliland ay tiraahdo ciidamo ayuu Farmaajo noo soo diray oo ku dhex dhuumanaya shacabka waxa uu yiri ciidamo laga soo daabulay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa dhex jooga Soomaaliland oo mucaaradku ay kaysteen oo la doonayaa in lagula dagaalamo ciidamadeena hadda ogow Farmaajo madaxweyne ma aha hadda ogow Farmaajo ciidan ilaaliye ayuu leeyahay laakiin maanta Villa Soomaaliya ma dhex jooga Muqdisho ayuu degan yahay cabsidaas ayay ka muujinayaan reer Soomaaliland Soomaaliland waxaa loo arkaa inay tahay mashruuc gabagabadiisu ay dhowdahay isla markaana reer Soomaaliland nabad ay haysato waa wax lagu farxo reer Soomaaliland midnimadoodu waa wax lagu farxo reer Soomaaliland aayahooda inay ka tashadaan waa wax lagu farxo laakiin inay yiraahdaan annagu Soomaali ma nihin oo dadka Muqdisho ka yimaada oo beledweyne ka yimaada oo Jowhar ka yimaada oo ka yimaada Kismaayo waa dad
أجانب إن يراهدان عيد كفر أحسن أما كفر حدونتا أما كفر حيسو مجرتو هذا بقى عيدا كان أي كبا قيان سومالي لان أي وحا ضد كقار أي كتل المامين أرين لغو قسلو إنيته وحانا أرين تن كهالي سياسيين دورة أو أرين تن قيمان كسمي وحاكم إذا أقويهن محمود حسن مشرف oo degan dalka Mareykanka isla markaana ee ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliland isagoo sheegay waa wax lagu qoslo ayuu yiri hadalka ka soo yeeray xukuumadda oo ah in cirro ciidamo uu ka keensaday magaalada Muqdisho ciidankaas oo uu maal gelinayo farmaajo Musharraf oo waraysi gaar ah siinayay TV-ga Shabeelle wuxuu yiri in xilligan aan la qaadan karin isla markaana xaqiiqda ay ka fog tahay farmaajo aan madaxweyne ahayn in la yiraahdo ciidan buu noo soo diray in la yiraahdo farmaajo ayaa naqasaya in la yiraahdo farmaajo ayaa sidaas ah waa wax aad loogu qaslo xamar baa ciidamo ay ka yimaadeen oo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro ayaa xamar ku xiran oo waxaan oran karnaa xamar baa laga soo abaabulay waa wax ilmaha shan jirka aanu qaadan karin ayuu yiri aqoonyahankan Soomaaliyeed hadaba u fiirso sida ay wax u socdaan waxaad arkaysaa ciidankii Soomaaliland oo kala qaybsamay ciidanka Soomaaliland kuwan waxay leeyihiin war midnimada Soomaaliyeen aan raacno war 30 sano waan heli waynay ee itiraaf war 30 sano hal qabiil ayaa meesha iska haysta war 30 sano dadka qaar waa laga ilaaliyaa xilka war 30 sano kadib nin waxaad meesha noo saarteen ciidan ah oo meesha laga kicilnaaya oo maantoo dhan hanjabaya oo maantoo dhan dil ku hanjabaya oo wadahadalladii lala furay isagii ka baxay ballamihii sida lagu eedeeyay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa waxaa muuqata in Soomaaliland ay tiraahdo xamar ayaa ciidamo nagala soo daabulay wax la yaab iyo ceeb iyo qosol iyo amakaag ayay noqotay haddaba waxaan ku soo gudbinayaa askari ka mid ah askarta Soomaaliland oo dharkii iska siibay dagaalka inuu ka qayb galo diyaar u ah farmaajo ayaa madaxweynahayga ah dhahaya isla markaana si toos ah ugu hanjabay Muuse Biixi Cabdi madaxtooyada inuu ugu gali doono Muuse uu soo bax waa laga daalay Muuse uu soo bax waa laga daalay in la iska qabto Muuse Biixi Cabdi ayay doonayaan haddu waxay ugu yeelaa warrinji kalar maaha intaan dhiig leeyahay noolahayna haddii intaa laga tariya anigu wadani baan ahay diraaskiina waa kuu bixiya markaad siyaasad gashay ciidankii qarankana waa kaaga tegay qarankaagu saaka aad iyo aad buu kacsan yahay laakiin waxa cadaalad waxa sharaf xumaa waxa sharaf xumaa madax xumaa tarankii dhammaa ciidanka bilaaska intuu soo xidho darajadii ciidannimo inuu afhayeenka xisbiga kulmiyo noqdo uu guddoomiye xisbiga u jawaabo wadu waa mid sharaf ka xun tahay waa mid aad iyo aad iyo aad samcadda Soomaaliland ugu xun waxaanu leenahay dabagalow intaan meesha waddani kugu imaan ka sii diyaargarow kabahaagana ka sii laalaabo waxaan leenahay biraasiska uga dhex baxa siyaasadda siyaasad baad ku jirtaan siyaasadda ka fogaada ciidan qaran baa tiin yeelayna adeegsan maantu waxaa igu yeelaa warrinji kalar maaha intaan dhiig leeyahay noolahayna haddii intaa laga tariya anigu wadani baan ahay diraaskiina waa kuu bixiya markaad siyaasad gashay ciidankii qarankana waa kaaga tegay adeer anagu wadani baanuna wadani baanuna nafta hurayna cabdiraxmaanna 13 noofeebar haddii aad u banaan weyda kursiga wallaahi madaxtooyadan kugu imanayna iyo billaah iyo tallaahi mudaharaadkaaguna suu bilaamay uu bilaamay ilaa iyo intaad banaanayso Muuse Biixi Cabdi madaxweyneyaal dhowr ayaa soo maray Soomaaliland waxyaabaha lagu xusuusto ee cuquubada ku noqday waxaa ka mid a dadkii koonfurta ka soo jeeday haba u badnaadaan koonfur galbeed oo guryahoodii laga soo qaxiyey baabuur lagu soo raray dukaanadoodii hantidoodii waxoodii oo dhanba ay ka farmarnaayeen oo ay isaga soo tageen Muuse Biixi Cabdi gabdho TikTok iska duuba iyo wiilal TikTok iska duuba oo koonfur ka yimid ayuu si toos ah u amray in la xiro waana la yaab ayay noqotay oo dowlad dad ma xirto dowlad waa la soo booqdaa dowlad iyada dad soo dhaweysata dowlad iyada dadka kasbata hadaba reer Soomaaliland wiilashii gabdhaha Soomaaliland caalamkooday ku dhex sitaan Muqdisho qof la hadla ma laha meesha ay doonaan ayay ka degaan magaalada ayay doonaan ayay aadaan Soomaaliya ka mid ah la yaab ayay noqotay muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa adigoo ma aragtaa in xilligan farmaajo ciidan uu u diray Soomaaliland baaqi ka soo yeeray reer Soomaaliland ay ah farmaajo madaxweyne noo noqotay sida uu aragtaa
qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka gruubyada WhatsApp iyo Facebook-ga inaad ku sii sheergarayso ayaan ka rajaynayaa. Mahadsanidiin.